maxaad kala socotaa shirkadaha lacagta ku bixiyay heerka caymiska inay ansixiyaan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland? Ma la socotaa cadaadis ay saareen shirgudoonka golaha wakiilada si heerkan loo ansixiyo shirkadaha faa'iidada ugu jirta? Sharcigan caymiska imisa xildhibaan baa ansixiyey? Sida oo kale, culimada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen inuu xaaraan yahay. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaas. Xeerka caymiska oo muddooyinkii ugu dambeysay golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland hor yiilay ayaa maanta la ansixiyey. Marar hore oo golaha wakiilada sidan oo kale loo horkeenay xeerkan ayaa xildhibaanada mucaaradku waxa ay codsadeen in dib loo dhigo. Sababta ay u codsanayeen xildhibaanadaasi in xeerka laga fiirsado ayaa ahayd qodobo badan oo shareecada diinta Islaamka ka hor imanaya ayaa ku jira. Culimada Soomaaliland qaar ka mid a oo xeerkani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sinaba inaanu u waafaqayn diinta Islaamka. Xildhibaanada badigooda oo fasaxyo kala duwan dibadda ugu maqnaa ayaa xeerkaasi maanta la ansixiyey, waxaana diiday 18 xildhibaan oo xeerkaasi kasoo horjeestay sheegayna inaanu shareecada Islaamka dhinacna ka waafaqsanayn. Warbaahinta xogogaal oo baaritaan dheeraada samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay 2 shirkadood oo xeerkan dabada ka riixayay in la ansixiyo. Shirkadahan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Amaano Insurance iyo sida oo kale Takaful. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxa ay Soomaaliland gudaheeda uga ololeynayeen inuu sharciga kani suurtagalo oo ay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ansixiyaan iyada oo sida ili xogogaali nagu soo simeen ay lacag ku bixiyeen. Waxana ay cadaadis ku saareen xildhibaanada muxaafidka ah iyo sida oo kale shirgudoonka golaha wakiilada in xeerkan la meel mariyo, iyadoo bulshada reer Soomaaliland iyo shacabka midnaba aanu dan u ahayn xeerkan maanta ay xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland qalinka ku duugeen. Sharcigan la ansixiyey oo qodobo diinta Islaamka ka hor imanaya ay ku jiraan sida ay sheegeen qaar ka mid a culimada Soomaaliland iyo xildhibaanadii diiday, ayaa waxa ay shirkadahani danaynayaan faa'iidada ugu jirta iyo lacagta ay ka helayaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo keliya. Weeraha ka imanayay culimada Soomaaliland ee ay ku sheegayeen in sharcigani uu khilaafsan yahay diinta Islaamka iyo diidmada xildhibaanadaas ka soo horjeestay ayaanay labadan shirkadoodi faa'iido doonka ahi dheg jala qusiin, ee waxa ay sii wateen dadaalkoodii ay ku suurto gelinayeen sharcigaasi. Waxaana ugu dambeyntii u suurto galay dadaal iyo dhaqaale badan oo ay ku bixiyeen sidii loo ansixin lahaa xeerka caymiska ee Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.